wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ayaa 21kii bishan tagay dalka Imaaradka isagoo sidii dhambaal u diray madaxweyne Uhuru Kenyatta looguna dhiibay dhaxal sugaha Imaaradka Sheikh Khalifa bin Zayed 22kii bishan waxaa Nairobi tagay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ah gacanta midig ee madaxweyne Dani iyo wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal waxa ayna ku tageen martiqaad uu sirdoonka Kenya u diray madaxda Puntland waxaana uu wakiishay madaxweyne Dani 22kii bishan madasha musharaxiinta ayaa ku dhawaaqay barnaamij cusub oo Jimcaha dhacaya 26 bishan Febraayo iyo inaysan ogoleen heshiisyadii 17 September iyo kii 16 Febraayo la meel mariyay ilaa lagala xaajoonayo dhacdadii 19kii bishan 22kii bishan Jubbaland ayaa 5 qodob oo shuruud ah ku xirtay in doorasho qabsoonto oo heshiis la saxiixo qoraal bagooda rasmiga ah la soo dhigay ayayna ku muujiyeen isla 22kii bishan madaxweyne Dani ayaa jeediyay khudbad socotay 80 daqiiqo oo dhammaanteed ku saabsaneed arrimo hoose uu sheegay in asaga iyo madaxweyne Farmaajo ay ku wada hadleen sidoo kale u muuqatay kicin qabiil iyo iska horkeen bulsho xamar iyo madaxweyne Farmaajo 23kii bishan Puntland ayaa soo saartay 5 shardi oo ay tahay in la fuliyo ka hor shirka lagu saxiixayo heshiiskii Baydhabo lagu gaaray 16kii Febraayo ee bishan waxaa horay u jiray shuruudo Imaaradka iyo Kenya ay ku xireen rag musharaxiin iyo madax maamul goboleed 3 bilood ka hor hadii ay rabaan in dhanka dhaqaalaha iyo sirdoonka laga saacido